qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan gaar ahaana xildhibaanadii laga soo doortay gobolka saaxil oo maanta soo gaadhay magaalada berbera ayaa waxaa si diran duleedka kontaroolka galbeed ee magaalada berberaa ugu soo dhaweeyey muruq maalka kala duwan ee degeda berbera ee gele e iyo e sidoo kale gele b ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka muruq maalka ee dekeda berberaa axmed cabdi jaamac qaxwe halkan waxaan kusoo <tryomiano> dhaweyneynaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka saaxil xildhibaanadaasoo xildhibaanadii gobolka saaxileedee gobolka saaxil soo doortay oo magaaladoodii iyo deegaankoodii <laughs> lagu <laughs> soo dhoweynayo ayaanu alkan ka soo dhowaynaynaa waanaaanu u mahadnaqaynaa soo noqoshada ay kusoo noqdeen gobolkoodiiy magaaladoodi ay ku soo noqdeen aad aad baanugu mahadnaqaynaa waanay ku mahadsayin geesta kalena xildhibaan yuusuf badreere oo isaguna halkaasi ka hadlay <laughs> ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi ay u sameeyeen muruqmaalka dekedda berberi waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka geelaha oo ayagu is-xilqaamay oo nagaga hor yimid kontaroolka galbeedka ee magaalada berbera oo aad mooddo inay dareen gaara u hayaan ummaddii ayagu soo doorteen waa nimankii rogcadaaga ahaa ee berbera lagu yaqaanay ururkaa aad baan ugu mahadnaqayaa aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama ay ummaddoodii ka soo horreeyeen dareenkoodana waa ummad aan ku ogaa inuu aad u taagan yahay oo waa nimankii waagii berigii hore dowladii kacaankiiyo kasasi jirana riwaayadaha habeenkii cadiirka markay la tagaan fasiri jiray nimankan waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin waxaanu u soconnaa maanta inaanu gobolkii naga soo doorateen aanu kormeer ugu soo baxno annagoo fasaxii ku jirno shaqadeedii ay noqotay inaanu guryahayagii dub ugu noqonno waxaanu indhandhaynaynaa <laughs> wixii wanaag ka jira wixii horumar ka jira wixii dhibaato ka jira idinka oo qura maaha cid walbo waannu la kulmaynaa bulshadeediina soo dooratayintaasi ka dibna xildhibaanada ayaa loo soo gelbiyey dhanka iyo gudaha magaalada berbera iyaguna kulamo gaar ah la <laughs> yeeshay mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada berbera kadib kulamadaasina markii ay soo idlaadeen xildhibaan cali jaamac raali cali qaran iyo sidoo kale xildhibaan cabdirashiid cagaweyne oo si gaara ula hadlay m mt v ayaa ka warbixiyey ujeedka kulamadaasi saako bishu tahay sadeaaatanbishii tobnaad abada uyo tobankwaxan hayn booqosho guud oo gobolka saaxila annagoo ah tobankayga xildhibaanba ujeedka guud waxaweyaan xogaal noqosho dadkiina soo doortay

oo runtii intaba aanu isku xoog wareysanaynay inaan xaaladda guud ee gobolka iyoa degmadaba runtii socodkayaga iyo kicitikayagan wuxuu qoseeyey ma uu daarhanaa inaan wu xoagaal noqonno guud ahaan gobolka saaxil mada cabdirashiid cadare m m t v berberaa